way adag tahay inaad rumaysato in socodka qofkan uu yahay isla hal ruux, waxaase hubaalaha inuu yahay hal shaqsi oo kan ku muuqda. Mukhtaar Wadani waa wiil hiba cajiiba u leh inuu beddelo socodka saxda ee baha wadale ku galaday ibni aadamka. Dhacdada wiilkani waxay bulshada ku noqotay arrin la yaab leh, waxayna sababtay in dadyo badan ay ka aaminaan laba ruux. Waxaynu warbixinteenna kaga bogan doonaa waxa sababay inuu isbedelo socodkiisa saxda ah, dhacdooyinka ugu cajiibsanaa uu kala kulmay bulshada la noolaa, waxaase hubaatiya in bulsho waliba ay ka filceliso dhacdooyinka la yaabka leh ay la kulmaan. Afar lugood leh waa mid ka mid ah sheekooyinka heysaha leh ee uu la kulmay Mukhtaar. Tugaran telefishinka saar waan kusoo dhaweynaya, bal socodkanaad samaynaysid maalintii kugu horreysay aad socodka samaysid iyo sidu ku yimi bal noo faahfaah. Aad baad ugu horreyn mahadsantahay Xamse Dalxa, waxaan mahadcelinayaa dhammaan Star TV ee ugu faraxsan barnaamijkan magaraasa xisaab badan kasoo qayb galo. Maalintii ugu horreysay socodkan u socdo Xamse, waxay anoo iskuulka iska joogatay oo ciyaalnimadii lugteeda xagga u jeedi, marka macalinkii bay eriyo wuxuu yidhi ardayda inkan wuxuu magaraasa tusayaa inay magaraasa iyagoona waxyaalo kala sameeyaan. Marka maalintii ugu horreysay waxay xilligan ku jiray dugsiga primariga adug fasalka afraad ahaa ayuu maa sameeyey lugteeda mar xagga u jeediyo lugtii baa ilaahay dirtay alaastay alla waan isla yaabo aniga ku sii celceliyo intay imkana waa ka bal faamiligaaga iyo ehelkaagi markaad isku ku aratay socodka noocan ay kugu arkeen gaar ahaan qoyskiinu maxay falkacelinkaagu ku sameeyey? Wallaahi waa su-aal muhiimo. Markii ay faamiligaygu igu arkeen socodkan aan soconayo ama dhisaynkan ibni aadamka ku socda, maxaa dhisayn kale aan u socon karo, kolay waalidka kale waxay guuraan san haw soconays kada. Marka de waa qof ilaahay baa talentiisiyo, de qofna magaraas marka aniga waxaanunay kuma haysan wax dhibaata, marka waa talentigaygu san doonan socda laba dhinac oo socda. Dhacdadii kugu cajibsanayd intaa socodkan soconaysid bal wax nooga sheeg. Dhacdadii igu cajiibsanayd ee magaraasa socodka u socday dhacday waxa weeye laba dhacdo. Horta mid baan soo qaadanaa, hal jeer waxa jirta, hal jeer roondado kale waan kaga baxsayo imkaka roondaa soo martay magaaladii oo la eriinayaaba qabta iyaalka dhalinyarta timaasa wax yiroon garaas. Kadib waxa dhacday anigana waan iga san socda adanka san socda Xamse nin naafaaye moosa saas moona socdaa uno waxa dhacay askarta xitaa ninkan waa nin naafaaye ninkan naafaaye nagu xirda shariga waxa mamnuuc in qof naafa wax loo geysto. Marka dhacdooyinkaas waxa weeye dhacdooyinkaygu magaraasa muhiimsan ee talentigayga magaraasa yeelay. Sidoo kale waxa jirta dhacdo inaan aan eegaynay magaraasa xiriirkeeda xiriirku si aad kaa karo inkastoo aan ka jeclayn sheego, haddana xiriirkeygu waxaan sirbayantaas in xiriirka kula sameynaysa si naafa uu soo socday weydiidaha isku tibaariyaha ma sidan baan anoo kugula sheekaysta walaalo ayigu tiri. Marka maalinta bal caadi waan ugu yimi inanti waxay igu tiri ilaahay been ku dheer ma afar lugood badle. Marka waa dhacdooyinkii kasooyinkan la yaabay maskaxda mar bay isweydiiso adiga maxaa faa'iidaa kugu jira inaad socodkaaga bedeshid? Maalin suuqu jami oo ma garanaysa dadku baahi wax sii qaada oo baabuur la waayi karo intaan u socdo ayay barab u sii qaada walaal soo fulina naafabaate naafimihiyo ina caadiyana garaasa. Waxaa jirta maalmo sidoo kale sida suuqu jami oo ama madaxweynaha la soo dhaweynayo ama magaraasadu wax jiraan oo suuqa jaamacad garaasa basaskii xaasi sidii loo helaa suuqa istaaga cagahayga wan jeediya waxaa lagu dhan walaal soo ful maano idilan bay qaatay aan suuraysanay oo igu tima naafaatay inaan igu tii calaamadan gala ayay qaatay baa dhidhu watay waxay dhigtay agaarka maxaa wacale naafi haystay. Marka in yar ay side af timir haddii ay gacanta aadna socdaalanta way naxdo istaagtay walaalmiyad ilaahay ka baqay maxaad sagadiga maanta wanka. Marka waxa weeye waxyaabo faa'iidooyinka ugu jira ka mid tahay marka mar aad dhacdo mar aad socodkaaga ku bedelay ku socday waa dhacdan aad u dhibsataa la kulantay wajiga haa way jirtaayo igu daran waxa weeye hablaha waxay ilaa afar lugood lagu yeedhaa. Marka alla waa inaan ka afarta lugood leh waxay moodayaan kulan maanta kugu yimi maahe in laba kale leeyay ee hablu haystaa weliba waa xargeysa imika suuqa ka dhacayna badan kama tago oo hablu waxay yidhaan alla in afar lugood la walaalo waxay moodayaan labadan maahe in laba kale leeyay raggana qaar waxay moodayaan dhasnacaad dumarku maxay haystaan afar lugood leh. Marka waxa weeye waa fikirkooda laakiin afar lugood lemihi laba lugood lahay bala sura karaa arrinkani waa arrin ka duwan hiba aad leedahay oo dhisnacaad ayaaba loo dad bulshadu fiirsanan karta Xamse maaha marka xaqiiq ka hadlayo arrin ka duwan arrimada kale oo dhisnacaad maaha marka waa talenti ilaahay ku siiyo hiba waa saas. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo mid waliba uu leeyahay hiba u gaar ah. Hibada Mukhtaar waxay noqonaysaa hiba ugu bulshada dhexdeeda ku ah isla markaasina uu falal kala duwan bulshada kala kulmay dhexdeeda. Waa Xamse Dalxa, telefishinka madaxa bannaan ee Star gudaha magaalada Hargeysa.